waxaan ka jawaabeynaa su'aal ah baalkan adduunka aan ku wada yaacay ee duqowshaha timajaraha iyo qof walba gacanta ku haayo ee loo yaqaanaha Mr. Combat ama baalkan bakaylaha u eg ku sawiran yahay maxuu yahay muuqaalkan ku faahfaahinaynaa baalkan marka hore waa telegram bot waaye telegram botkaas oo lacago laga heli doono mustaqbalka laakiin hadda lacag ma ahan hadii aad u maleysid in lacagtan hadda lacag laga heli doono waqtiga haysaga luminin dadku marka inay ku yaacaan waxaa kalifay botkan ama misrkan lacag ka horeysa ayaa jirto oo loo yaqaano notcoin sida hadda loo tataabsado Mr. Combat-ka ayaa iyadana loo tataaban jiray marka dadka tataabsado oo shaashada tataabto coiniska maalinkaas la siiyo oo lagu awaalmariyo ay aruursan jireen kadib date waxaa la qabanaa oo launching date ah launching date-kaas ayaa qof walba waxa la leeyahay wallet samayso ama wallet daa leedahay wallet-kaaga ku xiro kadib ayaa waxaa halkaas lagugu siinaa coinankii maalin walbo tataabsatay ama aad awaalmarinta u heshay lacagtaas hadda oo notcoin-ka la yiraahdo waxay taalaa suuqyada caalamiga ah ee coinanka lagu kala ganacsado waana hadda tan ugu sareyso oo trending ku jirto isbuucyadii ugu dambeeyeyna si waaliya u kacday oo waxay ku jirtaa lacagaha aadka usoo kacayay oo trending-ka galay ama lacagaha la hadahayay markii dadkii ay arkeen in notcoin-kii telegram-ka la tataabsanayay ee lacag noqotay ayaa dadkii soo wada baraarugeen oo Hamster iyo lacaga fara badan oo airdrop oo telegram keenan gacan qabad innovation yaalo hadda lagu soo baraarugay marka adigu waxaaba laba joojs adan iskalaha in aad ka qayb qaadato dunida guuxaysa ee shaqada ay haysato oo si free aad coin ku hesho maalinkii la soo fasaxanay ee lacag ku noqoto haddii kalena oo danaha kale aad ka raacdid marka xaggeen ka heli karnaa ayaan leenahay marka su'aashaas weydiiyeyna xaggeen ka heli karaa waxaad ka heli kartaa waxaad tagaysaa telegram-kaaga ayaa tagaysaa waxaad ku qoraysaa gacan qabad innovation oo aan space lahayn waxa kuu soo bixi doona loogadaas oo bulug calanka ah oo ayda dhexda ka saaran midka chatka ma ahan midka caadiga ku dhufanaysaa halkaasay taallaa waxaa yaalo warar badan halkan soo dhignaa lacagaha waxaa jirto maalin walbo lacago cusub ayaa soo baxo oo airdrop sidii aan ugu faa'iideysa lahayn ayaa halkan soo dhignaa marka linki aqri af soomaaliya ku qoran english kuma qorna tartiib u raac lacaga fara badanaa jirto marka hadda Mr. Combat-ka ayaan sharxaynaa 8 June markaa tagtid jadido 8 June markaa tagtid waatana Mr. Combat-ka linkii koraa ku dhufanaysaa oo blog ah marka waxaa ku furmi doona marka botka ayaa ku furmaaya kadib wuxuu ku leeyahay start ama ku dhufo Mr. Combat-ka ama ka shaqaysi wajiga hore ee ku bilaabmi doono ama ku furmi doona qaabkan waay Mr. Combat-kan waxaa lagu soo fasixi doonaa exchange-ga la yiraahdo Ton waxaas dhan muuqaal kale ugu soo hadalnay markuu qaabkan kugu soo baxo hanixin aan 30 million la haystaa dad iga badanaa jiro oo 200 million ii ka badan haysto intaan waa soo gaari karta adiga markii aad soo gasho waxaan u maleynaa 2000 mise 1000 xabba lagu siinaa marka dhexdaas aad taabsanaysaa hal xabba kuu taabsamaa si marka oo qaybtas oo badsatid waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay n ay ku qoran tahay tagaysaa waxaad daawanaysaa video academy uu koraya daawanaysaa video ku xayaa daawanaysaa lacag lagu siinaa marka sidee lacagaha ku qaadanaa waa marka coinska hadda video uu koraya 100,000 oo xabba oo coin ha saaran waa ku dhufsanaysaa waxa leedahay watch video wuxuu ku geynaa marka youtube kooda ku geynaa adiga marka dulqaada laga rabaa inaad fiirsatid markii xaggaa tagtid waa ka soo laabanay waxaad ku soo laabanaysaa telegram-ka ku soo laabanaysaa marka waxay qaadanaysaa daqiiqado in lasoo hubiyo inaad muuqaalkii soo daawatay ee qaadanaysaa halkaas marka jeeg aad ay ku qorantahay oo highlight-ka iga saaran halkaas aad blog noqonayso kaliima ku dhufanaysaa halkaas waxaa ku helaysaa 100,000 oo xabo iga xir marka midka ku xiga waxaa waay easy start guide easy-ka hadda meeshaan blog waay ma qaadan karo waxaa ku qasbanahay inaan youtube ka tago oo aan soo daabado oo muuqaalkaas markii aan soo daabado kadib aa la isiinaa rewardkeyga marka waxay soo xaqiijinayaan daqiiqaday qaadanaysaa adigaha ordina fudaanin
دقيقتها كسو فيرسو كدب وصول لها ميدك كو حكتو حاوة وا ديلي تسكي مالي والبال كان أقول فانيسا حد أنا مركي سد الحد أيا قادنو إلا إيشان ملينا قاتي مرك ما أنت وحان قاتي شان بقول حبو بري وحان سوغا محل جري دي تو وحان سوغا كون حبو هذا مركا كان كوواد أقو سارن ماشا أنا أقو قران كليم وهذا أني تمورو أنا دي كان باك تمورو يقران لك هذا كليم أقو سقر ميسو وقول فسانيسا شان ده بقول أقو ريس ماشا كيليسا مالين والبا نديل رباتك ومالين والبا أول مرينتي آده هلي لهت أن كون لو كوني شان بقول إلا إيش ملنا كاريسيت كصوتك وحاكو سيحكتو قبل إلى هذا تلغرام كانو كصوت بير تلغرام كو داكو بيريسا جوينا يا ليد هاي شان كونو حبالو سينا ماشا صوصا جوين جون قول فنسا تلغرام كو دانو حا فلو كان صحد إيغو وحاو غايا فلو صدن يلبا مليون أوقف أيا محل جري marka adad warkii ugu dambeeyay soo dhigan maanta wuxuu ahaa we are closer to sun macna moonka waa dhaafnay dayaxii waa dhaafnay oo qorraxda u dhownahay ay ka wadaan macnaha waxaanu dabaal degayso doonay loo malin inay gaareen ana marka waan qaatay 5000 xabbo adina waa qaadanay claim ku soo qormayso claim ku dhufanaysa en waxa kale ku sii xigo follow x ama twitter twitter kooda follow soo dhaysa join aan leedahay kadib lacagtaada 5000 xabbo waa qaadan kartaa waxa ku sii xiga marka exchange dooro exchange joyce ayaa ku dhufanaysa kadib exchange ka jacshahay ama bybit ama binance aad dooranaysa hada binance ay dooran kadib waxa leedahay good luck xaggaas ku dhufanaysa wa lacagtaada waa ku cisil meesha ku laabanaysa kadib claim ku dhufanaysa waxa ku sii xiga marka invite friend waxa waa hadii aad saaxiib u sheegay kartid waa mushe gari kartaa laakiin muhiim ma tan waxna kaaga ma xirna saaxiibada oo shir gari kartaa ilaa 3 ilaa wixii ka badan waxba ku heli laakiin markii ink aad kaas ay shid waxa ma la taajir ah tahay lacag badan ahaysh waxa soo heshay 100 200 ilaa iyo 500 hab 200 200 kun ishan ilaa intaas ku dar adiga lacag 300 kun ah ma la haysh okay kadib waxa tagaysa maxal dhigir mine ay ku dhufanaysa meesha marka mine ku qoran tahay waa meesha maalin walba oo mowduucyada aan ka hadalno oo ah qaybta la yiraahdo maxal dhigir 1 million maalin walba la helayo xaggaas lagu dhufanayo 5 million hadda maanta aan soo dhigay oo xaggaas ku qoran tahay 5 million meeshaan cagaarta ku qoran tahay barawar ku qoran tahay kuwaas dhan waxa waay maalin walba aan ka hadalnaa waana soo dhignaa waxaan maleynaa marka inaan heli kartid hadda waxa ku tijaabisaa fiidiyowga ugu dambeeyay waan soo dhignay oo aan u hadleyno daily combo ay waan wax daily combo maalin walbo dhid ayaa ku qoran waa soo dhignaa daily combo has ku dhufo meeshas banaal isku aadina tartiib u fiirsanaysa adigana waa isku aadin kartaa marka maalin walba meeshan waxa laga helaa marka 1 million oo ah in per tab iyo profit per hour ah 6 million laga 1 million oo galabtii ah iyo subaxii oo 1 million ah ee halkaas laga helaa sidoo kale waxaad dooran kartaa aniga exchange-ga iska qalday exchange-ga iska saxa choose exchange ya leeyahay Binance aniga i doorna marka mine imka taganta waa asal aragnay oo waxaad u baahan tahay oo kaliya qaybta oo aan soo dhigno fiidiyowida sharaxaadeeda oo baahan tahay oo kaliya waa intana ku soo laabanaysa sababta waxna lacag kaaga qasaareyso waxyaabahan inta ka muuqdo ha ku dhufanin sababta lacag ay ka jarnaayaan lacagahaas marka waxaad u baahan tahay ogliina faa'iido ku heshid haas ku taabanin digniintaas waa haysataa exchange ya tagaysa qaybtaas ay ku qoran tahay boost ayaa ku dhufanaysa maalin walba marka meesha full tank ay ku qoran tahay waxaa lagu ogol yahay hal mar ama labo mar way ku ogolaadaan marka dhaxdaas ku dhufanaysa meesha hoose oo tiradaas socoto marka dhameysid oo eberka dhigtid ya ayaa boost ku dhufan kartaa waa soo buuxsanaysa tankigaaga hadda intaas fahantay kadib qaybta airdrop ku qoranta ku dhufanaysa waladka ku xiran uu leeyahay connect wallet ayaa leedahay waxa la soo degaysaa wallet la yiraahdo ton ayaa la soo degaysaa tonka ayaa soo sameysanaysa si tonka aad ugu xirato marka muuqaal aad soo sameeyay muuqaalka soo daabo oo sida loogu xiro hamster combat ton ayaa ku qoran kaasna soo daabo marka hadda tonkan ku xirto sababto airdrop task uu ay waxa laga wadaa listing is on the way lacagtan lacag soo fasaxiro waay markii la soo fasaxayo marka waxaad u baahan tahay inaad wallet ku xirato iyo meeshii waxyaabaha laga heli lahaa oo lagu shubi lahaa
aad u baahan tahay hadana waradkay ugu xiran yahay marka waxaan rajaynayaa in aad fahantay muqaalkan oo aad maalin walba ha Mr. Combat kaaga agraac doonto ayaan rajaynayaa hadii aad muqaalka fahantay oo aad raadinaysay sidaan qof ku fahansiyo like sar comment ka bixi saaxiibkaaga raadinaya muqaalkan oo kale taan share u leh waan ku salaamayaa.